todobadii bishii abriil waxaynu joognaa julay waxaynu joognaa tuulada Xiramooli. Waxaynu noo joognay dabkii ka dhacay halkan ama aafadii halkan ka qaraxday oo halkan inagu soo gurmanay. Waxa halka dabkaasi ka socday maanta ku saddex buu socday, iyadoo kuwii horena lagu guuleystay maantana uu guul ku dhow yahay. Haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo ay dhammaan u joogaan maamulkii gobolka Sanaag, waxaan intaa dabeedna aanu maanta kusoo koobaynaa insha allah bismillahi rkariim inaanu heegan ugu jiri doono oo aanu ilaalin doono dabka maamulka gobolku dhammaantiin uu sii afjaray. Haddaanu nahay ka wasaarad deegaan ahaan iyo ka degmada Xiramooli, kolley waxa la yidhi xabaaliyo ninkeed loo kala teg. Marka waxaan leenahay waan leeyahay wasaaradda deegaanka shaqaalaheeda iyo dhammaan deegaanka waxaan kaga tegayaa maanta, aan oranayaa war laynooga teg halkaasi maanta. Waana ku mahadsan yihiin intii inala sii shaqaysay, waynu inagu kor joogtaynayaan inaan halkaa ceebi nagaga soo noqon iyo tacabka halkaa la geliyeena inaanu khasaaroobin. Waynu halkaa ku joojino dabka halkaa lagu joojiyey, inaanu halkaa kusii xakamayno inta uu ku qalalaayo ama ku bigsanaayo ayaynu intaasaan anugu kusoo koobayaa.